kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii labada jaamacadood Soomaaliya iyo Nairobi University ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta iyo tayeynta heerka waxbarasho ee ardayda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kaas oo ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiinta labada dhinac muddooday kulankaasi uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay fikrado ku aadan sidii ugu sahlan oo ardayda dhanka waxbarashada looga tayeyn karo isla marahantaana wada shaqeyn ay u yeeshan lahaayeen labada jaamacadood iyo heshiis arintaas ku saabsan oo ay horay wada gaareen Professor William Angaro oo isagu ah agaasimaha xiriirka caalamiga ee jaamacadda Nairobi University oo hadalka jeediyay kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen ardayda jaamacadda Soomaaliya ayaa ka sheekeyay ahamiyadda ay leedahay waxbarashada waxaana uu sheegay in ahamiyad ballaaran ay u leedahay waxbarashada hormarka shacabka xilligaasi jira sidoo kale waxa uu sheegay William Angaro agaasimaha xiriirka caalamiga ee jaamacadda Nairobi University in ay isla jaanqaadi karaan bulsho waxbartay waliba dunida hormartay intooda kale isagoo sheegay in muhiim ay tahay iskaashi labada dhinac development is responsibility of two parties The existing adult population that is in power is reigning or are in the position to mentor others. That is the parent and the institution. They must exist, but you must have people to mentor. The people to be mentored are you students. The people you see today who are vice chancellors, they are directors, they are practitioners, some of the best, and internationally trained. At one stage, they were being mentored. They were students. They are therefore available to do what they are doing today. oo dambeyntii gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa shaaciyay in labada dhinac ay isku raaceen heshiis ku aadan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada ardayda isla mar ahaantaana ardayda labada dhinac ay helaan fursad isdhexgal ah ujeedada xiriirkaas loo bilaabay loo rabo in loo sii joogteeyo waxay tahay inaan xaqiijino ardaydeenu inay helaan maxaa ku raada waxbarashadiisa oo xiriir la yeeshaan jaamacada kale caalamka inaan samayn karo isku bedelasho ardayda haday u baahan ay meel kale waxbarasho adi karaan oo kale hor iman karaan inaan islaabsan karo macalimiinta islaabsan karo runtana laga fiicanyan aan ka faa'iisan karo ujeedooyinka aan ka leenahay waa kaas waa xoojinta tacliimiga ee jaamacadda soomaaliya gaar ahaan xiriirkaan la yeelanay kulidda waxaadila jaamacadda nairobi Prosigara xoog saaraya kulidda caafimaadka jaamacadda Soomaaliya waayo waxay leeyihiin jaamacaddaas leedahay kulidda caafimaadka ugu caansan Afrika arrintan ayaa qayb ka horumarka dhanka waxbarashada oo ku soo kordhayay sanadihii ugu dambeeyay waddanka Soomaaliya waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa horumarka dhinaca amniga ee ka jira caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho Cali Cabdulqaadir Cali Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho